وأنا أقول لك أنا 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 هي شروع لك على ذلك ويالا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقيارتنا داونا يساكسو دوادا وركي ودين كاقا إمانا يا تي فيغا صومالي شانل حرونتي سام مقال لذا نيروبي وركا وحايدا نسعود سين دون تهدو إيب بايد ما أنيقو آه سوهايبا بادقس قضا بادان وركا إذن كوغو هاينا وحا كامدا مامولكا قوبلكا بنادر أو أولا لغو بربرينا يو قوبها شرعي درد آه كاسمي يقايبا كامدا مقال لذا مقدشو xaaladda magaalada balad xawo oo degan kadib dagaal shir halkaas ku dhaxmaray ciidamada dawladda federaalka iyo xarakada al shabaab madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Qardha ee xarunta gobolka Karkar ayaa xariga ka jaray xabsigii ugu weynaa Puntland oo laga hirgeliye magaalada Qardho maanta ayaa la soo gabagabeynayaa ololaha doorashada deegaanka ee muddada bisha ah ka socday Soomaaliland waxana lagu wadaa inay dhacdo doorashada 28ka bishan hadaba ururka xaqsoor waxa uu ka mid yahay todobada urur siyaasadeed ee ku loolamaya doorashada deegaanada waxana uu ololihiisa wajigi ugu dambeeyay ku soo gabagabeeyay gobolada Soomaaliland oo dhan qodobadaas iyo qodob kale ayaa daawan doontaan balse ka hor qadar yar oo idhe maamulka gobolka Banaadir ayaa olole lagu burburinayo goobaha sharci darrada ah ka sameeyay qayb ka mid ah magaalada Muqdisho warbixintaasna waxa Muqdisho nooga soo diray wariyaha Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ololahaani burburinta ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu ku burburinayay goobaha sharci darrada ah ee ku yilay barxadii Weekiyo iyo hareeraha degada weyn ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha maamulka degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir Maxamed Cali Axmed oo horgacay ololaha burburinta oo saxaafadda kula hadlay halkaasii ayaa waxa uu ka warbixiyay hawlaha burburinta ee lagu soo celinayo bilicda ee ay ka sameeyeen qayb ka mid ah degmadaasi waxaan rabnaa inaan ku soo celino isbartiibadii ee hore waxa jirtay rabnaa inaan ku soo celino oo mashaariicda danguud ee hadda socda aan rabnaa inaan uga faa'iideyno maadaama ay mashaariicdeena ay ku jireen inaan meeshaan garoon laga dhigo meel isbartiiba laga dhigo in aan bilaawno hadda survey ayaa loogu imaanaa in meeshaan lagu maro marka meel dad ay degan yihiin oo business oo ka socdo survey in loogu imaado macquul ma marka meel banaan oo u baahan in mashaariicda lagu fuliyo al rabaa in survey loogu imaado taas waaye aan u burburinaynaa mid kale xigtana bilicdi degmada iyo xoogaa ma taqaanaa meesha waxay ku noqotay meel xoogaa iska fool xun ay noqotay shalay sidoo kale waxaan wadnay shalaro aan burburinaynay oo meel runtii noqotay ganacsigeeda oo ganacsi iska qaab daran oo noqday oo habeenkii madow dad qoryo watay intii yimaadaan dadka ma taqaanaa wixii la rabo laga sameeyo marka mid waayo ammaankana qayb ay ka qaadanaysaa in meelihii la baneeyo oo dadku hal meel oo ganacsi ay ku wada aruuraan meeshaan ulajeedka aan ka leenaa waxa waaye mashaariicdaasaan rabnaa inaan ugu faa'iideyno oo aan rabno meel isbartiiba oo weyn oo banooniga lagu ciyaaro oo si heer sare loo dhiso aan rabnaa inaan ka dhigno gudoomiyaha maamulka degmada Xamarjajab ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay dib u dejin u sameyn doonaan dadkii laga burburiyay goobaha sharci darrada ah degmadan suuq waxay ka leedahay suuq la yiraahdo Ansalooti suuqa Ansalooti waxaan ku wadnaa hagaajinaan ku wadnaa mashaariicda naftirkeeda aan leenaa hadda waa degmada ka faa'iideysanaysa ayay ka mid tahay suuqan inaan afar qaybood u sameyno suuq kale hore oo loo iclaamiya jiray oo Biyaasa Libre la yiraahdaasna mashaariicdaas aan rabnaa inaan suuqyada dadku uga faa'iideyno oo ay dadku ay ka baxaan in jiingad inta la dhisto kuleel badan
oo qof garantii oo caafimaad darro ku keenaya arna ina uga faa'iideeyno meelo goob waaweyn oo ganacsi inoo ka sameystaarna dhinaca kale gudoomiyaha maamulka degmada warta nabada deeqo Cabdul Qadir Ahmed ayaa waxa ay ka warbixisay dib u dajin loo sameeyay qoysaska barakacyaasha ee ku dhaqan qayb ka mid ah degmadaasi waxayna tilmaamtay in 170 qoys oo ka mid ah barakacyaasha loo dhisay guryo jiingada ka sameysan isla markaana meesha laga saaray guryihii cooshadaha ka sameysnaa ee ay deegaansanayeen qoysaska barakacyaasha Abdul Qadir Ali Hussein Koronto Somali Channel Muqdisho xaaladda magaalada Balad Xaawa ayaa degan kadib dagaal shalayto halkaas ay ku dhixmaray ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo xarakada Al Shabaab hadaba qadka taleefanka waxa si toos ah ugu jira wariyahaana Xasan Maxamuud xalane Xasan hadii aad imaqlayso bal ka waran sida ay wax u dhaceen maalintii shalay ahayd labada sanaa waxa gacanta ku siinayay ciidamada dawladda federaalka iyo Alshan wal jamaa oo isku dhinaca waxaa sidoo kale ka soo horjeeday iyaduna intaa kuraalayo meelo ka fogfog had iyo jeer iyagu markaa ay shaqadooda ay waddan ka soo yeeraysay dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo iyagu horey gacantooda looga saaray muddaha ka laba sano laga joogay degmadani baad xaawa gacan ku haynteeda shalay ayaa xilli 9-kii ama 3-kii iyo qadar 10-kii oo galabnimo waxay weerar toosa ku soo qaadeen dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab iyagoo si toosa weerarkooda uga soo galay dhinaca bari degmada Balad Xaawo iyo dhinaca Koonfurta labaduba isla markaana qadar daqiiqadaha kadibna waxay u tallaabeen laba dhufays oo ciidamada Ahlusunna wal Jamaca iyo ciidamada dawladdu ay fariisimo ku sii lahaayeen oo la kala yidhaaho xarunta degmada maamulka Balad Xaawo iyo saldhigga degmada halkaas dagaal waxaa ka dhacay aada u ballaaran dagaalkaasi waxa uu kalifay dhibaato aada u fara badan oo barakaca deegaanka u badan iyo dad badan oo iyagu qaxay oo dhinacyada deegaamada degmadani Balad Xaawo ku heeraaran markaa iyagoo ama ku dhowdhow ku dhaqaaqay dagaalkaasi saameyntiisa sigun ayaa looga dareemayay shalay dhacdadii ka dhacday inay ka badan sidaa sigay ahayd shalay maamulka halkaasi ka arrimiya ma ka hadleen waxyaabihii dhacay walaa iminka wax wara waa ka soo saareen oo media ay siiyeen ma uu jiro laakiin dhinaca Al-Shabaab waxa ay tilmaan ruuxda ka baxsheen mar ay si toos ula hadlayeen qaar ka mid ah media localka ee gudaha Soomaaliya in dhaqdhaqaaqii shalay ay sameeyeen oo waxa ay gaareen ujeedadii hadafka ay ka lahaayeen degmada Balad Xaawo waxaadii shalayno maqaadka kala la saawaalinyo dadka deegaanku sida ay hadalayaan waxaa xusid mudan dadka deegaanku in ay si aada u hadalayeen dagaalkii shalay intaas oo dabacaantii tilmaanta ka dhigan hadalka ay sheegeen dadka Al-Shabaab inuu yahay mid daba oo ay ka gaareen dalkii ujeedadii ay ka lahaayeen Balad Xaawo macnaha taasna markii dhanka hortalamaga ega ay tahay sheegashada ciidamada dawladda iyo dhaqdhaqaaqa Ahlusunna wal Jamaca oo isku duubnaara sheegeenaya toddobaadkan aanu soo dhaafnay iyo kana yimid ku dhan jirtana deegaamadan iska dhaafo la soo haweystay ay u hanqaqaagayeen inay qabsadaan deegaamo cusub oo ay ka mid tahay buundada degmada Buurluwe ee gobolka Gado iyo degmada Baargeero oo iminka ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan laakiin taa beddelkeeda Al-Shabaab dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen waxa ay ka dhigan tahay in ay fuliyeen ujeedadii iyo dantii ay Balad Xaawo deganaanshaha magaalada waa sidee xagga isku socodka iyo ganacsiga bal ka waran Xasan burburkii soomaaliya oo 20 sano haatan laga joogo sanadkii 1999 ilaa marka laga reebo 4 sano u dhexaysay 2004 ilaa 2008 degmadani Balad Xaawo ilaa 2009 afartaas
سياسنا يا نصينا وهاي وحنا السعيدة ودقالة فكرية يكوى سياسنا يكوى هذا في انتبايس وجدة وحنا جار خصدار وقولنا راي بلد حاوي في الود وانتهي بدموين تقوم قبلنا الصومالي ودن كي يالا إن قيادوا هاي جار واحي دقالة الاتحاد الإسلامي يدحمر اتفاد رئاسنا وقاشنا يسير علمة إثيوبيا سنطاري كل يسقال بغم نحي يسقاشن كي جلات دور يسقاشن كي معناها تاسي وحنا مجهدا وقت قاس إلهي وقت قان معنا مصبه الله عربي يوجي هرنا يبال حاولة صبح على دقال في شرعي مركي الله يبو وحا يزبد هذا مصبه الله يبقى لنا خضي شرعي دقال كي دعي وردك حفظ الله مركي دكا دقال كي يقرأسي قبل الله يبو وحا يساعد الكل قاقلي وجي أولي قانو غبرا كاسي هو عايز صوتك جديد يقرأسي دقا دقاقا وحبر الشد الجريا حان ساكا وحايا حيانسي عادية وعلى الهي كي نتقدر التمويا لخوفكي صفر كسو قرار وسنقرين كريم شرعي هكا لنا الدقال كدعي كي وحالك دريني كري كبارين تبعيدمره كل رسول مو يعني سيدة قناسك يسوسك جديدك يوحد رشاد يعافيوات كبا لما وحي عايكو مو بعنا كسو ساكي madaxweynaha Puntland Cabdi Raxmaan Faroole oo maalmahan booqasho ku joogay magaalada Qardho ee gobolka Karkar ayaa xariga ka jiray xabsiga ugu weyn Puntland oo laga hirgeliyay magaalada Qardho sida uu warbixintan uu noogu faahfaahinayo wariyaha Xasan Cabdi Frey gentleman madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdi Raxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray xabsiga ugu weynaa ee Puntland ay yeelato iyadoo maanta magaalada Qardho ay nasiib u yeelatay إن يلاتو حابسيغا اوغوين ديگانا دا بنتلان حافرادا فروتان كاو كادا عذي حارونتا حابسيغا دحا اي مغاردان قردو ايا وحاكا سوقيب غلي وفتيو فغايمين اي مدحوينها دولادا بنتلان نوادونو وحقرات اي وليبا قاير كمين سراكيشا سرسالي اي دولادا بنتلان سيدو كلا وحا سو حادري فروتان كا حابسيغا حايا ديگ عانتا كو هايسي لسيطان كا اي وليبا حنانين تا لسمها جيلكا او احايا دا UNDP ugu horeen waxa halkaas xariga si toos ah uga jiray xaflada madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdi Raxmaan Maxamed Maxamuud Faroole waxa uu ka warramayay madaxweynuhu in qardho u baahan xabsi weyn oo laga furo ee hawshaas aad baa lagu soo dhiibtooday inay maanta halka ay marayso xariga la gooyo ee in la furo ay soo gaadho juhdi badan baa dawladdu gelisay iyo waliba taliyaha ciidanka asluubta iyo gaar ahaan maantana United Nations ki ayagoo inala joogan oo lacagta bixiyay annaguna aanu ahay partners ki iyagana loo dhisaayay ilaashanayna waxa loo sameeynaayo oo kharashkooda cid kale ay bixisay inaanu annaguna aanu ilaashanno sidii la rabay inay u dhismaan masuul ka socda hay'adda UNDP oo isna goobta ka hadlay ayaa u mahadcelishay cid walba oo ka qayb qaadatay dhisitaanka xabsiga And on behalf of UNDP, I want to appreciate all the contributions and participation that came from several donors towards building of this prison. The prison in Gardo opens up a new way forward for correction facilities in Puntland. Intaas kadib waxa isna goobta ka hadlay furitaanka xabsigan duqa magaalada Qardho Maxamed Said Isa Hogamo waxa uu ka warramayaa duqa degmadu in xabsigan uu yahay xabsi aad loogu baahnaa. Maanta way tahay maalin weyn oo runtii waxa weeye la furayo xabsiga weyn Puntland ee amarka hore wuxuu ka mid yahay xabsiga xabsiyaasha ugu weyn Soomaaliya runtii waa xabsi standard ah oo u dhisan sida caalamka ee xabsiga laga isticmaalo u dhigan ee waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inuu wax weyn ka tari doono dambiyaasha ama dadka dambiyeelayaasha ee dambiga kala furay Puntland qasaan gobolka degmada Qardho anagu ka degmahan runtii dibaan ku qabnay weyn xagga jeelka sabtu waxa weeye wax dhibaatana waa qof kasto ma aha xabsigani waa xabsiga ugu weynaa ee laga furo deegaanada Puntland waxaana maanta madaxweynaha dawladda Puntland uu si toos ah xariga uga furay xabsiga ugu weynaa ee Soomaali Abid deegaanada Puntland waxaana furtaanka xabsigani ku soo aadayaa xilli dhawaan uu soo gaaray madaxweynaha dawladda Puntland magaalada Qardho halkaas oo shacab aad u fara badan ay ku mudaharaadeen Xasan Cabdi Farey Xasan gentleman telefishinka caalamiga ah Somali Channel magaalada boosaasana waxaa lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta dawladda Puntland ka tirsan siyaasiyiin iyo hoggaamiyaal dhaqameed kaas oo lagu taageeray nidaamka asxaabta badan ee Puntland laga hirgelinayo warbixintaasna waxaa halka ay nooga soo diray boosaaso wariyaha Ibrahim Maxamuud Yusuf
kulankan waa hamid lagu taageerayay nidaamka ay Puntland ku talaabsatay ee ah nidaamka xisaabta badan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Zainab Ugaas Yasiin wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Jaamac Yasiin Jaamac mayorka magaalada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan gudoomiye ku xigeenka gobolka Bari Yuusuf Muumin Bidde iyo masuuliyiin kale oo aad u tira badan ugu horeyn waxa madasha hadalka jeediyay mayorka magaalada Boosaaso Xasan Cabdulla Xasan oo isagu sharaxaad ka bixiyay nidaamkan ee wada ogsoonahay inay Puntland ka gudbayso waxaadii hore u ahayd doorashada la isku dooranaya xulitaanka habka xulitaanka loo yaqaan doorashada kula guddi doono habka doorashada ee codka ah ee qof waliba uu cidda u garto inuu siiyo codkiisa iyo cidda doonaysa inay la doorto ee u mari doonan habka doorashada ah ee xisaabta badan. Waxayna dhankeeda hadalka jeedisay wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland Zainab Ugaas Yasiin oo sheegtay in nidaamkani uu wax weyn u taraayo haweenka iyo dhalinyarada ku dhaqan guud ahaan deegaanada Puntland. Waxa socota ummadda oo dhan ka taydan tahay waxaynu ognahay gabdhuhu iyo dhalinyaradu iyo carruurtu inay yihiin qolyaha nugulka ah. Gabdhaha markii dagaal dhaca waxay galaan erey afka qalaad lagu yiraahdo Botino de Guerra. Botino de Guerra waa hadal talyaani ah waxa weeye sida loo dhaco xoolahada iyagana loo dhaca oo meel loogu xirtaa. Ugu dambeyn waxaa madasha hadalka jeediyay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Jaamac Yasiin Jaamac oo isagu barnaamijkan ku tilmaamay mid horumar u ah guud ahaan ummadda ku dhaqan Puntland. waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa barnaamijkaas oo xisaab badan dariiqa ku soo wada jirto oo runtii xisbiya badan laga furayo oo dadku ay ku tartamayaan codkooda iyo rabitaankooda. runtii waa wax aad iyo aad u farxad weyn, waxayna ka muuqataa shucuubta degmada Boosaaso oo maanta qoraxda wada taagan inay horumarka muddada badani usoo dadaalayay oo usoo dhabar adeegay maamulka Puntland in laga dabayo in la helo xisbiya la furo oo koob xisbigii koowaadna furay. waxaan ku bishaaraynayaa axsaab badan inay furmayso. arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli dowladda Puntland ay ka tallaabsanayso nidaamkii beel wax ku qaybsiga una hayaamayso nidaamka xisaabta badan. Ibraahim Maxamuud Yuusuf, Somali Channel, Boosaaso. iyadoo Puntland ay ka jiraan caqabado la xiriira nidaamka xisbiyada badan ee dowladda Puntland hirgelinayso ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garoowe kulan laba maalin ka soconaya kaasoo looga doodi doono caqabadaha hortaagan furashada xisbiyada siyaasadeed ee Puntland. warbixintaasna halkaa waxay nooga soo dirtay wariyaheena Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle. kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen dalada ay ku midaysan yihiin ururada rayidka Puntland ee Buunsa ayaa waxaa ka soo qayb galay dad la iskaga keenay dhammaan gobollada Puntland. kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xal u helidda caqabadaha hortaagan in la furto xisbiyada siyaasadeed iyadoo ay guddiga doorashooyinku ku dhawaaqeen 3 bilood ka hor in la furan karo xisaabta. agaasimaha fulinta dalada Buunsa Maxamed Cabdi Xaliim ayaa ka warbixinaya kulanka maanta furmay waxa looga hadli doono labada maalmood ee uu socon la socotaan oo dadka Puntland oo dhan la socdaan. guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolgaarka wuxuu ku dhawaaqay 12-kii bisha September in dadka muwaadiniinta Puntland ay furan karaan xisbiyadii. haddii uu sidaa ku dhawaaqay, ilaa iyo hadda waxaa tagay 2 bilood iyo 15 beri, ilaa iyo haddana cid muwaadin ah oo soo furatay xisbi ma jirto oo aan ka ahayn xisbiga dowladdu furatay ee horseed. markaas anagu Buunsa, anagoo wakiilka bulshada rayidka ah, waxaanu garanay inay muhiim tahay inaan qaadano doorka ah bal dadka in la weydiiyo oo la yiraahdo maantay haddii ma ka hadlay waqtigii tiibaka ay qabatay ama guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolgaarka uu qabtay 15 beri, haddii ay ka hartay maxaad dadka hortaagan inay furtaan xisbiyadii, maadaama hadda ka hor shirar aan ka qabanay 8 gobol oo Puntland aan ku soo cadaynay oo ku soo ogaanay dadku inay baahi weyn u qabaan in la furto xisbiyadii Puntland. kulankan ayaa waxa uu imanayaa iyadoo ay ka harsan tahay waqti aad u kooban xilligii uu soo afjarmi lahaa furashada xisaabta siyaasadeed ee Puntland. Samiir Cabdiraxmaan, Telefishinka Caalamiga ee Somali Channel, Garoowe.
hadaba dhinaca kale gobolka karkaar ee Puntland ayaa ka mid ah meelaha aadka looga diidan yahay in dawladda Puntland xilligan ay ka hirgeliso nidaamka asxaabta. Jaamac Dabaraani wariyaheena ayaa qadka taleefanka kula xiriiray Cabdiciis Boqor Muuse oo ka mid ah odayaasha gobolkaasi. Su'aasha ugu horeysa oo uu weydiiyeyna waxa ay ahayd sababta ay uga soo horjeedaan furitaanka xisbiyada. Dadka markaa لكن عبد العزيز بغر موسى طبعا دولته واي كبحد قابكي قبلها ها والدستور شان سنه ايا لاسخيي ان وحنا او غدبيسان نظام كاسحابته بدن سيده دولته شيكتي ان سند كاسنا وحاي شيكتي دولته انو نكون دونو ميد اي كو هيرغلينسو نظام كاسحابته بدن او طبعا اسغنا هوشي سوتا دولته حزبيده وي كو دواقدي هورسيد ان حزبي كلا ايا لوغ دواقاي مغالده نيروبي او اسغنا لوغ مغعدري بونتلاند ديموكراتي بارتي ان ماركا idinka marka laga tago in sanadkaasi in dawladdu ku darsanayso qeyl kale ma haysan oo aad ku diidantihiin nidaamka asxaabta badan waxa weeyaan habkii sanadkii ma haysan dawladdu waxa weeyaan dawladda dadka aanay soo drag waye waxa la kala leeyahay xeerada waxa weeyaan qabiilaha shaqo jir baa jira xataa waxa jira qabiilaha oo weyn baa jira oo ku hubaysan xataa dawladda ku xogay marka waxa weeyaan wixii hadda fiiriso waxa practical oo ma aha kaliya hal sano iyo sidee ay dawladdu aanaha waa ku dhamaynaa ay sanahay waa wax u baahan inta wax ka qoto dheer in loo dhiso marka middaas principle macnaha ahaan ida ku soo xistay baladii gara waxa weeye dawladda imaanaysa afar sano loo dooranayaba diyaar u diyaarinaysa waddanka afar sano isku mashquulaysa inay u diyaariso inay asxaabtaas hirgalaan marka qodobkan isku khilaafsanaa waa midkaas laakiin dastuurka la ansixiyay waa shan sano taas boqor soo ma ogid la socono madaxweynaha Puntland waxa uu booqasho ku joogay maalmahan magaalada een qardho ee xarunta gobolka Karkaar een bal waxa nooga warantaa kulamadii uu uqaasha la qaatay waxaan sameeyay inta ay ka dhigay walaalkana waxay ka yiraahdeen waxaan arkay waxaan anigu waxaan lahayd beel ka tirsan beelaha ku booday ee Puntland waxa jira kulan u socda ee beelaha dega gobolka Karkaar dhexdooda dabcan kulankaasi wax natiijo ila ay hadda ka soo baxeen shirarkaasi maya kulan ee kulli yahay macnaha jawaab aw isticmaal kuna kulankaas ka soo baxaya macnaha aanu qabno ka soo baxaya shir weyn ka soo baxaya beesha ay leedahay xeer ahaan aanu qabno waxa ka jira meelahan beelo in badan baa degan shaqo tirimadu
يقولون هذا الحب بدنا بعدين وهذا وين تقريبا أنا بارسوس صاري رأب شيك يودي كبرهان نقول كده واحد مقالة من قصص صوبي قبل كم فري عملية بورباس شو أخذته وحاولت كل كرمان هنا خلال مناطق المدن بغاتي عندكم راح أخذ بس جيلان مثلا بيش وجه راح يكافي وجه من سياسيين هم على حسين بجيو الجيران لكن أنا عنا ودونا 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 سياسي معها بس لكن سياسيين تجينا ودونا ودونا يصوص صاران أنا بيانا يا ركتاس مركا وانكا سوامين ويا لبيش الأكساتين هو الشيء المدحوينها مرحوين هنا وابعثي ولا قد يلوبي ولا قد رابي حي أفقنا ولا بيه والله يقول ما دام عشيك وحوي أو ما دام لكن لا بيش صبر كذا موت هيك دم يوسوا في جرم يا أبو أو ولا يا بعدين مكاس مكاسو بحبا kaasi waxa uu ahaa Cabdi Aasiis Boqor Muuse oo kamid ah uqaasha gobolka Karkar isagoo ku sugan magaalada Boosaaso ayuu khadka taleefanka igu waramayay qaybihi kale ayaan idigu duwo Suhayba Badqas iyo Warkii oo halkaas inooga si wado magaalada London waxa lagu qabtay kulan dhaqaale ururin loogu sameeyay dadkii ku waxyeeloobay dhibaatooyinka dhawaan ka dhacday magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari Kenya kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay haweenka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaana dhamaantood ay sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatooyinka ka dhacday magaalada Garissa iyo suuqii weynaa ee la gubay iyagoo sheegay in dadkii hantidooda ku waayay dhacdadaasi aysan haysan hadda waxay ku noolaadaan waxa arinta maanta na keentay arinta dhibaatooyinka ka dhacday Garissa dadka meesha ku dhaawacmay ama lagu xoogay dadka meesha tukaamadooda suuq mugdi sida ogtihiin alaabta ugu gubatay een ayaan hore TV ga waxaan ka arkay yani nin yiri waan soo adeegtay lacagtan haysto dhan shopping baan galiyay shopping key yani tukaanka hadda waa ever arurtiisa waxba uma hayo waxa yani foolxumo weyn ah inaan maqalno sheekada ma aragtay een maama 80 jir ah ama in la xoogo oo waxan lagu sameeyo waxaan ka xumahay dhibaatooyinka gaartay magaalada Garissa dadkanadi la dhameeyay ilaa iyo Nairobi ilaa iyo Garissa marka waa dhibaato aan aad uga xumahay hadda waxa la dhibaatay jimcada islaan ee diday ah oo lagu farxumeey magaalada Garissa boodkeeda meesha beeraha 85 jir meelahaas marka oo waliba seef lagu jajaro meel musa lagu sii tuuray intii uu kulankani socday waxa tacsi loo diray dhammaan dadkii ku waxyeeloobay iyo kuwii ku xoola beelay dabkii dhawaan qabsaday suuqa Garissa iyagoo ku tilmaamay dhacdadaasi in ay tahay mid taabatay dadka Soomaaliyeed ee halkaasii ku dhaqan waxaan tacsi tiiraanyi ah u dirayaa walaalahayga reer Kenya Nairobi iyo Garissa dhibaatooyinka ku gaadhay runtii aadan uga xumahay wuxuu Ilaahay keenay way qadar weeyaan Ilaahay bedelkiisa idin siinaya kama seexan runtii saddex habeen ilaa caawil isu yimaado muxuu ahaa Garissa iyo Kenyaba waa meeshii waddanka noo ahayd 22 sano dowlad la'aanta aan ahayn ilaa ay hadda noo tahay waa meesha nabad ku haysano Kenya waa dowladdu soo dhaweysay shacabkeeda Soomaalida walaalaheen ee reer Kenya ah waa dad aad u wanaagsan ilaa hadda hoosta nagu haysto marka muxuu ahaa waan ka xumahay dadkaas dhibaatooyinka gaadhay isbitaalada ku jira walaalaheen magaalada Garissa dadka ku nool ee ku geeriyo ee dadkii lagu dilay ee ku dhintay Ilaahay jannadi firdowsi ah ugu bishaareeyo xaq darra lagu dilay Ilaahay jannadi firdowsi ah ugu bishaareeyo dadkay ka tageen Samir Jamiil iyo Imaan Saadiq Allah ka siiyo bedel khayr qabana Allah ha siiyo kuwi ku maal waayay Ilaahay irsaaqad waasaca ha siiyo kuwi dambiga geystay jisadooda Ilaahay ha ku mariyo cadaab Ilaahay ha ku mariyaan leeyahay dhinaca kale haweenka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa intii uu kulankan socday waxa ay cod dheer ku taageereen booqashadii uu Garissa booqday ra'iisul wasaaraha dalkani Kenya Raila Odinga iyo qaabkii uu u muujiyay in uu ka xun yahay waxa Garissa ka dhacay waxa ayna haweenkan isaluugeen shaqada xildhibaanada gobolkaasi laga soo doorto waxaan maxad u celinayaa maxaa Prime Minister Raila Odinga magaalada Garissa u tagay dadkii buu arkay he cry indhihiisa ilin buu ka tiray yacni wixii magaalada lagu sameeyay wuxuu dhahay waxan waa masaka wax caadi ma aha Nairobi uu tagay sidii oo kale marka dadkii dhulka u dhashay especially Yusuf Haaji Faarax Macallim
MBAshi anaga aan maanta tirsanayna. They have to do the same. Now that this has happened, and the Kenyan politicians, especially the Northeastern MPs, I'm urging you, please, this has happened and it should not happen again. And the people who did this should be looked for. Dawladda Kenya, the policemen who've been burning the people, the residents' properties now, they should be put into account for their activities. And if there's any head of government who's given them the orders to do this, waina iyakana to be put into account. Waa kulankii ugu horeeyay ee noociisa ah kaas oo ay London ku yeesheen haweenka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Haweenkan ayaa dhamaadka kulankan ka codsaday dadka reer Garissa inay ka shaqeeyaan ilaalinta amaanka gobolka. Inay maaragtay iska qabtaan dadka cadawga ah ee ku soo dhex dhumanaya ee wadankoodii dhibaatooyinka ka wada ee dadka ku dila ee marar badan oo hore oo falalkan ka horeeyay dad badan baa lagu laayay meesha dadka Garissa balaay waxay ku dhigeen waxba qarxi waa la carari waxas maxay taraysa waxa la rabaa markuu qarax dhaco inaa la soo qabto dadkan qaraxa ridaayo waayo wiilasha yar ee maalinta hadda dadku u dambeeyay dilayeen waxay galay wax lagu leey suuq ay ku carareen maxay suuq ugu cararaya waayna la soo qabta marka iyada maalinta labaad wataa iyagu markii dambareer Garissa naftirkooda lagu soo jeesto tartan kubada cagta ah oo loogu magacdaray dhireegelinta nabadda oo ay qabteen ururka nabdoon ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho warbixintaasna Muqdisho waxay nooga soo diray wariyeena Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Black tartankani kubada cagta oo ujeedkiisu ahaa dhireegelinta nabadda oo ay soo qaban qaabiyeen ururka dhalinyarada ee Nabadoon Youth Alliance ayaa waxaa kooxahan kubada cagta loogu qabtay barxadda xeebta liida ee magaalada Muqdisho ciyaartii gabagabada koobkani ayaa waxaa isugu soo haray labadan koox ee naadiga degmada Cabdi Casiis iyo kooxda Nabadoon iyagana guusha ay raacday kooxda Nabadoon waxaana ciyaartooda labada kooxba lagu doonsiiyay abaalmarin lagu dhireegelinayo si sare loogu qaado xirfadooda ciyaarta kubada cagta ah qaar kamida ciyaartoydii ka qayb qaadanaysay koobkan kubada cagta uu warramayay Somali Channel ayaa sheegay sida ugu faraxsan yihiin tartankan loo qabtay iyagoona codsaday in ururka Nabadoon Youth Alliance hore ay ugu sii wado tartanka caynkan oo kala si ay ugu wanaagsanaato xiriirka ciyaartoydooda ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir taa oo ay tilmaamay inay qayb ka qaadan karto amniga magaalada Muqdisho waxaan salaamayaa ururka Nabadoon oo ah wallahi kulli urur isu xilqaamay sidii oo dhalinta isugu keeni lahaa ambo waxyaabo mashruucaada ugu sameyn lahaa kulli waa uu mahadcelinayaa waxaan haddana cod u jeedinayaa inay macnaha ay sameeyaan barnaamijyo intaan ka sii ballaaran si macnaha dhalinta ay isu dhex gasho ama barnaamijyo saan ka sii ballaaran u sameeyaan waxaan u mahadcelinayaa ururka Nabadoon boqolkiiba boqol baad barnaamijka aad iyo aad ay u mahadsiin gaar ahaan ururka Nabadoon halkaana macnaha waxay nagu soo jeediyeen macnaha koob nabad oo macnaha aad u qiiro wanaagsan marka aan ciidan waxaan halkaan ka codsanayaa macnaha in dhalinyarada macnaha maaratay sida badan macnaha isdhexgalka in la badsho oo koob saan camal oo macnaha ururka qabto halkaan waxaan madduwelinayaa ururka Soomaaliyeed ururka sportiska oo jecel ururka Nabadoon halkaan maanta hadii koobkan dhex dhigeen waxaan jeclahay in koobkan koob ku bilaarno inoo qabtaan waxaan salaamayaa ururka Nabadoon marka labaad waxaan aadayaa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama ay noo qabteen koob nabadeed koobkaasi oo ah koob ay isku dhexgal bulsho ay isku dhexgalayaan dhalinyaro istaqaana taasoo ah sidiisa isdhexgalku waa inay dadka isyaqaaniin ay boo isla dheelaan ay isaqoonsadaan ay dheelaan sidoo marka lagu sheegay sportigu waa isdhexgalka bulshada ma ahan dagaal iyo wax lagu sheegay iyo balwad waxaan markaa si aad ugu codsanaynaa ururka Nabadoon inuu isku dayo inuu si aad iyo aad u baraarujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed kuwada mareenaabaasan iyo kuwadan aan waxba danaynayn sadooda marka aad iyo aad ugu mahadsanahay ururka tartamada noocaani oo kale ayaa iyagu waxa ay qayb ka qaadan karaan isdhexgalka bulshada gaar ahaan dhalinyarada oo iyagu door muhiim ah ku leh ka qayb qaadashada nabadda dalkooda Cabdirsaaq Jaamac Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa shaaciyay in uu soo dhamaaday ololihii doorashooyinka golayaasha deegaanka waxayna faahfaahin ka bixiyeen shaqadooda iyo tagudida diiwaangelinta sida ay kala yihiin warbixintaasna Hargeysa waxay nooga soo diray wariyaheena Qadar Maalin Deeq Komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inuu soo gabagabeeyay ololihii muddada bisha ku dhaw ka socday Soomaaliland ee doorashada golayaasha deegaanka oo ay hadda inaga xigto waqti yar oo dalka ka dhici doonta 18-ka bishan 12-aad aynu ku jirno afayeenka komishanka doorashooyinka Maxamed Axmed Hirsi Geelle oo shir jiraayid ku qabtay xarunta komishanka doorashooyinka ayaa sheegay inuu soo dhamaatay waqtigii ololaha ay ugu talagaleen oo ay ugu dambeyso maanta oo u lahaa urur siyaasadeed ka xaqsoor waxaanu faahfaahin ka bixiyay qaabka ay u kala saarayaan
xildhibaanada golaha deegaanka u sharaxan isagoo sheegay in ay komishinka doorashooyinka shaqadoodu tahay inay kala saaraan xildhibaanada halka ay saddexda xisbi qaran ee ku guuleysta tobanka sano ee soo socda inay noqdaan saddexda xisbi qaran ee somalilan ay si rasmi ah u shaacin doonaan guddida diiwaangelinta. Ololihii doorashada ee soo socday ee muddo bisha a socday maanta ayaa ku dabaysa oo xidhmaya xisbigaa maanta baxay ayaa caawa marku dhammaysto beri iyo saadba haddii alla yidhaahdo wax dhaqdhaqaaqa oo olol ah oo xisbiyada u bannaanay ma jiro. Sida ogtihiinna waa aragteen xerada dhaqdhaqaaq badan baa ka socda. Waxaanu ilaa doraadba aanu bilownay qaybintii sanaaduuqdii doorashada iyo waraaqda codbixinta iyo agabkii kale doorashada oonu u kala diraynay degmooyinka dalka. Waxaanu ku bilownay kuwa fogfog darafyada ah, saasaana u soconaysaa. Doraad way baxeen sooliyo, waxaa baxay sanaag iyo awdar labada darafisha ah, maantana inta kala baxaysa ilaa beritoon way dhammaanaysaa dal la yidhaah. Dalgalku wuxuu yahay lixda subaxnimo ee bisha sideed laatankeeda lixda aloonimo in ay sanaduuqdu mid walba goobtiisii uu yaalo dadweynuhu ay codbixintooda ay bilaabaan. Codbixintu waxay bilaabi doontaa toddobada aroornimo, waxaana xidhmi doontaa lixda galabnimo. Dadka kuyuga ku jira markaa ee saacadda lixda ay ka soo gaadho intaa kuyuga ku jirta halkaasaa askartu xagga dambe iska taagaysaa, intaas way dhammaanaysaa. Ilaa ay dhammaadaan lagama xidhayo. Kadibna marka la xidhana waa la soo xirayn doonaa. Natiijada waxaan filaynaa in si dhaqsaa maaragtay aan ugu dhawaaqi karno. Aduu kolleyba doorashada ka balaarantay dadtii hore oo muddada nagayna qaadan doontaa, aduu isbuuc talagalkay wuu yahay intaan dadweyne u samri doonaa. Intaas waa taa. Maalinta doorashada dhacayso isdeelaataka sidii caadadii noo ahaan jirtay gaadiidka dhaqdhaqaaqiisoo dhan waa la xidhi doonaa. Dib baana ka soo sheegi doonaa wixii aasaasiya loo daruur noqon doona inay socdaan in loo ogolaado, sida dadka caanaha dee maarata magaalada keenaya, dhuxusha, xaabada, biyaha, khudradda. Nidaa kale dib baana ka soo sheegi doonaa. Booliiska ayaanu siin doonaa cidda socon karaysa iyo ciddaan socon karaynin. Dadkuna maalinta ha kusii talagalaan oo haddii dadka qaar iska sii adeegan karaan ha iska sii adeegtaan maanta, maalinta ha kusii diyaar garoobaan. Ujeedada kale maanta shirkan aan u qabanay waxa weeye waxna soo gaadhaysay jahawareer, waayadna dadku ay ku jahawareereen shaqada komishinka iyo guddiga diiwaangelinta axsaabta sida ay maaragtay hawshooda ay kala tahay iyo natiijada cidda ku dhawaaqaysa sida loogu dhawaaqayo, sid wax lagu kala helayo, bocod ba wax lagu kala helayaa, mise wax kale lagu kala. Runtii jahawareer badan baa maalmahan dadka dhexdiisa aanu maaragtay ka dareennay, taas darteed baan doonay inaanu halkan u kala cadayno ummadda. Maanta xisbigaa gudihiisa siday u kala cod badan yihiin ayay murashaxiintu u kala helayaa codka, axsaabtuna siday u kala cod badan yihiin ayay usoo kala helayaan maarata kuraas. Waxaan mayaa inay qodobkaas uu cad yahay. Intaa markaan ku dhawaaqno anagu ee komishinka degmada uu ku dhawaaqo waxa iman doonta kolley, haddana wixii cabashooyineeda in la eego ee ka yimaada, wixii dacwada ka yimaada, heer degmooyin lagu dhammayn karo, hadday ku dhammayn karo waa heer gobol bay usoo gudbi oo komishinka ah, hadday ku dhammayn waa heer qaran bay usoo gudbi oo komishinka ah, hadday halka ku dhammaan weydo maxkamadda dee dowlad baynu nidaam baa jiray maxkamaddii widay u gudbi iyo garsoorkii. Intaa markii kasoo dhammaato ee natiijada kale dambaynta ay maxkamadda dastuuri ku dhawaaqdo ay tiraa saas xisbi loo helay, markaa kadib ayay u gudbaysaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta. Marka anigu axsaabta ma kala saarina, marka anigu axsaabtii urur waliba intuu helay ayay isugu imanayaan. Waxaa laga yaabaa golaha deegaanka ee meeshaa degmadaasi inay toddobada urbax ba ku yeeshaan oo isugu yimaadaan, sidaa iyadoo ah oo golihii deegaanku inoo dhisan yahay axsaabtuna saa isugu duuduubatay waa la kala saarin weli, ayaa maxkamad dastuur ay ku dhawaaqaysaa codka, kadib bay u gudbaysaa guddiga diiwaangelinta. Markaas inagoo degan oo golayaashii degmooyinku inoo dhisan yihiin oo dowladnimadeena ay taam tahay oo cidna is haysan oo wixii muran ahaa codkii codbixin ka imanayay lagu soo kala dhammaaday, ayaa guddiga diiwaangelinta kala saaraysaa saddexda xisbi ee tobanka sano soo socda waddanka ka ahaan doona xisbi qaran. Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ah Somali Channel, Hargeysa. Maanta ayaa la soo gabagabeeyay ololaha doorashada deegaanada Somaliland.
مدد بشه كسر ذي سومالي لان وحنا لقوا ذا إن أي دعذة دور شذا سديد يلا بعتنك بشن أي نكوج ذا جرنا هذا بقولك حق صار وح وكم دي هاي تضرب الروسيا صديد والله الله ما يه دور شذا ديجان ذا وحنا قل ليه سي وجهي سي وجود دمبي كسر جب جبين قبل ذا سومالي لان أردن وربحنا حرموين أه أو أي صادرين ورياشين قبل ذا سومالي لان دا يانكو بالله بينا وريهن waad mahadsantahay wariyahayaga suhayba maxamed badqas oo ku sugan istuudiyahayaga magaalada nairobi ee wadanka kenya oo noo soo baahinay si wararkii telefishanka caalamiga ah ee somali journal daawadayaal iminka yahatan waxaad ku soo dhawaataan istuudiyahayaga magaalada ceergaabo iyo wararkii doorashooyinka somaliland ururiyaasadeedka xaqsoor ayaa maanta soo afmaray guud ahaanba tartankii ololaha doorashooyinka somaliland isagoo dhoolo tus ballaadhan iyo fantastigyo ku soo bandhigay gobollada iyo degmooyinka jamhuuriyadda somaliland waxaana ururiyaasadeedka xaqsoor uu maanta cudud ballaadhan ku soo bandhigay caasimadda jamhuuriyadda somaliland ee hargeysa sidoo warkan ku eegayo wariyahayaga maxamed farax oomaate ururiyaasadeedka xaqsoor oo kamid ah ururada u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee Soomaaliland ayaa maanta soo gabagabeeyay ololihiisa doorashada wajigiisii afraad iyo guud ahaanba ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Soomaaliland oo soo socday muddo bil ah iyadoo ay maanta ugu dambeysay oo uu soo khatibay ururiyaasadeedka xaqsoor taageerayaal boqolaal kul dhaafiyay ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxa ay soo buux dhaafiyeen beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa kuwaasi oo ka kala yimid xaafadaha iyo degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa soona buux dhaafiyay beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa taageerayaashan ayaa ruuxayay calaamada u gaarka ururiyaasadeedka xaqsoor iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqay ku dhigay ay ku taageerayaan murashaxiinta ka tartamaya ururiyaasadeedka xaqsoor ee magaalada Hargeysa waxana munaasabadan sidoo kale goobjooga ah gudoomiyaha ururiyaasadeedka xaqsoor Xasan Ciise Jaamac iyo sidoo kale madaxda sarsare ee ururiyaasadeedka xaqsoor iyo waliba 25ka murashax ee ka tartamaya kana sharxan caasimada magaalada Hargeysa dadweynihii isugu soo baxay beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxa halkaas kala hadlay madaxda sarsare ee ururiyaasadeedka xaqsoor oo ugu horeeyo gudoomiyaha ururiyaasadeedka xaqsoor Xasan Ciise Jaamac iyo madaxda kale ee ururiyaasadeedka xaqsoor iyagoo dhamaantood u mahadnaqay taageerayaashan faraha badan ee soo buux dhaafiyay beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa waxaana yana sidoo kale halkaas kala hadlay taageerayaashan murashaxiinta ugu tartamaya magaalada Hargeysa ururiyaasadeedka xaqsoor oo dhamaantood u mahadnaqay taageerayaashan soo buux dhaafiyay beerta xurriyadda iyo geesta kalena ka codsaday inay codkooda siiyaan taa beddelkeedana ay u qaban doonaan baahiyaha aasaasiga ah ee maanta tabayaan shacabka reer Soomaaliland ururiyaasadeedka xaqsoor waxaa laga doortay xagga samada iyo aradka ayaa laga doortay xagga samada iyo aradka laga doortay maalinta ururiyaasadeedka xaqsoor dabaal degay cirka waxa lagu gashaa qalow waxa lagu gashaa daruur guush maaha farxadda furaha farxadda guush maaha laakiin guush farxadda ayaa ah furaha guusha hadda inshaa allah guul baan idin rajaynayaa ilaahay na wada guuleeyo oo kale maalinta albacada markaa booteynaysaan ee odaynaysaan inaan nidaamka ilaalinshaan magacaygu waa maxamed axmed yuusuf waxaan ka codsanayaa taageerayaasha ururka xaqsoor dhammaan inay codkooda siiyaan asalaamu calaykum nambarkaygu waa 7 marka la micneeyo oyl marka la rogana waa oyl waa urur xaqa xilfada xaqa ayuu xilfa la yahay xaquu xilfa la yahay maga waxa weeyaan ururkani cadaalad ayuu wax kasta wax siinaya sababta uu cadaalada ururkan wax kasta wax siinaya waxa weeyaan ururiyaasadeedka xaqsoor ayaa maanta soo gabagabeeyay guud ahaanba ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Soomaaliland oo muddo bil ah soo socday iyadoo 28ka bishan aynu ku jirnana loo dareeri doono codbixinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Soomaaliland iminkii haatana daawada yaraan idin ku wareejiyo wariyahayaga magaalada Ceergaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag si uu halkaas uga warbixiyo sida ay uga dhacday ololahan doorashada golayaasha deegaanka ee ururiyaasadeedka xaqsoor Cabdinaasir Khaalid Saciid waad mahadsantihiin warfadiyeenada yada fogaan aragga xorta ee Somali Channel oo maanta si toos ah uga qayb galay munaasabadii iyo waliba fantasy iyo damaashaadadii ururiyaasadeedka xaqsoor ku soo bandhigayay cududdiisa caasimadda Soomaaliya ee Hargeysa kuna soo afmarayay martidiisii afraad
iminka yahaatana magaalada Ceyrigaabo. Dadweynaha ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceyrigaabo ayaa saakaroornimadii ugu dambeysay ku waabaristay gaadiid ay ka baxayaan heesaha gaarka u ah urur siyaasadeedka Aqsoor, waxaana ay sidoo kale taageerayaasha urur siyaasadeedka Aqsoor ay maanta isaga kala yimaadeen xaafadaha waaweyn ee kobsata magaalada Ceyrigaabo, iyagoo sidoo kalena miisaska mid uga soo dhaqaaqay xafiisyada ay murashaxiintu ku leeyihiin gudaha magaalada Ceyrigaabo. وعنا يسيدو kale socod ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo sidoo kale cagta mariyay fagaarihii dhawaan aan baxay ee meedaan taxriir ee magaalada Ceyrigaabo. وعنا يسيدو quuqulka dadka ugu biyay shubmaan dhinaca iyo fagaaraha beerta xurriyadda ee Nuura ee magaalada Ceyrigaabo oo muddooyinkii u dambeysay noqotay halka ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka Soomaaliland oo mid walbaba ku soo bandhigayay cududdiisa taageero. ومانتو اي كدو وانتشو وقصيدو وراو وحنا ورسيا سداد كعقصور كلاقب قلي مشرحة جاقدا مدحوينا انا قدام يحيقين كورو كاسي علي سندول يوفود اير قرانا ورسيا سداد كعقصور وحنا وقوارين دو مدشا زكاد لي قدام يا ورسيا سداد كعقصور عبدالله الدبيل ايا كنو احنا سنين قودة هامبا منطقة دو قبل كستناك ورسيا سداد كعقصور كسو بندق ايو عدودي ستاقيرو guna damaanad madashaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku xigeenka ahna gudoomiye xigeenka urur siyaasadeedka Aqsoor Cali Maxamed Cali Sandul, iyo sidoo kale xildhibaan Asaleban Cali Koore iyo yaafayeenka ururkaasi ayaa damaanad iyaguna si isku mid ah ugu ambaliyay shacab weynaha ku dhaqan gobolka Sanaag. Rusiya sidadka Aqsoor ayaa sidoo kale magaalada Eelef Wengate oo ka mid ah magaalooyinka taariikhiga ah hoos yimid gobolka Sanaag saaka ka muujiyay dowladu siyaasadeed, sida uu murtan ku eegay wariyaha iyaga Axmed Maxamed Cilmi Axmed Wali oo ku sugan magaalada Eelef Wengate. Dawadayaal iminka iyo haatana waxaa khadka foogan aragayaga casriga ah ee Somali Journal si toos ah ugu jira wariyahayaga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer Injineer Maxamed Awad Maxamed, oo isaguna inoo aan baqadi doona sidii urur siyaasadeedka Aqsoor uu cududdiisa ugu soo bandhigay Burco. waxaa maanta guud ahaan ba soo gabagabay tartankii ololaha doorashada golaha deegaanka ee ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee Somaliland. waxaana maanta urur siyaasadeedka Aqsoor ee magaalada Burco ay si ballaaran isugu soo baxeen gabagabada tartankaasi ololaha doorashada golaha deegaanka ay u lahaayeen. waxaana fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco soo buux dhaafiyey taageerayaasha musharixiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Aqsoor uga sharaxan magaalada Burco, halkaas oo ay kala qaybgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan guddiga fulinta ee urur siyaasadeedka Aqsoor. waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Aqsoor ee gobolka Togdheer Maxamed Cumar Fadhiyare, kaasi oo taageerayaasha urur siyaasadeedka Aqsoor uga mahad celiyey sidii ballaaneyd ay uga qayb qaateen tartankani ololaha. waxaan idinku codsanaynaa, waxaan idin sheegaynaa haweenka dhalinyarada odayaasha taageersan Aqsoor maanta ayaynu ugu dambaysaa ololihii waa soo xirmay waa ogtihiin waxaa
كائن كدر من الخيريات إلى الآن غير بدن هذا البدن شديد بدن أنا يوحي لك حاراتها محمد عبد ملو سجنا حذين كتر سنجدي فلنت روسيا سدات كحق صار أيش شجعين تاجر هذا بلارن أورو كان هايستا أي تايم ذا إفرايا إنه يفرس دون تين كم من نقطة أن صدع في حسب قرن أدرك صباح الدورة سويكي يوي قادي أورو كحق صار ونور الإنسان إلى تي عود بلارن وانكر على تاني أيش اسمه أورو كحق صار إبوه إلى أسفالك له إلى أمينك له إلى أسفالك له أسفاله إلى يمكيد له اسم حصور إلى مبعه اسم قرن وكم الله كم الله سدعه اسم قرن ووزك سيدو كرا وحايقون وكوران كانكها اللي وضي حرسي محمد الشيخ عبد الرحمن عرالي وحكارت كرا وترابضان كوا سيو دمانتو تبطاق ربا لانو في دي ورغ السياسيات كحقصور قبا قبا دينا وحايقون قيستو دهال كاسي كلاها اللي تاقرياشو ده غار كترسن مشارحين تورو السياسيات كحقصور كوا سيو كشك يي برنامي جدو ده السياسيات يوليو وحقبا ديو ده حد يلا دورتو سلام كوان أني واحد كسرة أو أي ولا أقوان هي كرتي هدي إلى هاي العلاج قفل بقى قوان تسعية هجسة قفل بقى قوان يعلم بقى الله هجية هاك اليوم اللي برا يك قبيل يوم واحد كسرة قبيل كوين معنا تبع سعيد بقى هذا دليل سفينة عسوش ملات عسول ملات عسول اليوم بس يوم كي قالوا هذا قاضي أنا كان عندي مبدأ يقولون عروه أنا قوش هجاي أنا وحنا هذه أزرت ما يتي أنا تاجر يا هواك سمعي لا قارنا دول كتبنا حوالك أنا جاي مكاسوعنا ويسوق خيبي حوالك أنا شرعنا يا نو مانتا يمكن يا طن الضوء ذي الوحن ديكو رجليا وريين ما قال ذا بورا ما عد فتح احمد مال سند محمد عود محمد الروسيا صدات كحق صار ايام انت ما قال ذا بورا ما حرمت قبل كان وضع الوحى وكسو قبل قبيي جودهان الله ياشي دور شوي انك قلها ديجانكا او مدوين كيو جدا بيكس او ذي ما قال ذا بورا ما يجودهان قبل ذا وضع يسلل تاجر ياشا الروسيا صدات كحق صار او ادو فرب الناس لما كان وتعالى كروسيا صدات كان يسوي ذا قار كم اذا حل بان ذا كوي labaatanka gaar ee Ruushiya sadad kan xaqsoor ugu tartamay boorama ayaa socod dheer waxay ku soo mareen qaybaha ay boorama ka koobantahay waxayna markii dambe isugu soo biyeen shubteen xarunta qeyriyada ee magaalada boorama taageerayaashan oo aad u farabadna ayaa xarunta qeyriyada ee boorama waxa kula hadlay masuuliyiinta ugu sareysa Ruushiya sadadka xaqsoor kuwaasoo ilaa habeenimadii xalay ku soo qulqulay gudaha magaalada boorama waxayna masuuliyiinta taageerayaashan ugu mahadceliyeen sida ay maanta u muujiyeen xuduudda ay ku leeyihiin boorama يقو أبلن قاضي وحقبض يخر مرحدي أي قوليستان أبيض الشبايك أحب الله وعلوم الحميا وعبيا نمو وصير يعين تطوى على يعيش عيس رسية تطوى على يعين وعبيا kala qaar kamid ah 22 ka musharax ee u tartamaya urur siyaasadeed kan xaqsoor ayaa taageerayaasha hortooda waxa ay ka qireen waxyaabaha ay qaban doonaan hadii ay guuleystaan Thank you.
مركنا داودي الآن يدي كوريجي وريهنا مجال ذا بربري حرونت قبل كساحل محمد عبد الله يصطفى ليستو كشاكن دورة سيدا روسيا صدت كحق صور مانت أي أولوليه دورة شدو غصو قتمين قدها مجال ذا بربري حرونت قبل كساحل ما تسند عبد الفتاح أحمد وريها يقا قبل لدى أودل يسلل imika iyo haatan magaalada berbere iyo gabagabada ololaha doorashada deegaanka dalka ee uu maanta soo xatimayay urur siyaasadeedka xaqsoor urur siyaasadeedka xaqsoor oo saaka soo xatimayay guud ahaan ololihii doorashada deegaanada dalka ayaa waxa ay saaka isugu soo bixin taageerayaasha musharaxiinta urur siyaasadeedka xaqsoor uga sharaxan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada berbere jidadka waaweyn ee magaalada berbere koobsato iyaga oo ay horkacayeen musharaxiinta u taagan ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera waxaanay ku soo wareegeen qaybo ka mid ah magaalada Berbera iyagoo si tasawirada musharaxiinta ay taageersan yihiin lulayna calanka cadaanka iyo ruuday isugu jira ee u gaarka ah urur siyaasadeedka xaqsoor ama baastaanta u ah kadibna waxa iyaga oo raxan u socday isugu soo biyoobteen fagaaraha xurriyadda ee 26 Juun ee magaalada Berbera ee munaasabadaha noocan lagu qabto waxaana halkaas lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo iyadoo subaxan ka taageerayaashu cilka isku shareertay waxana fagaarahaasi taageerayaashooda kala hadlay qaar ka mid ah musharaxiinta loolanka adagu ugu jira ka mid noqoshada golaha deegaanka degmada Berbera oo iyagu marka si loo wada eego iska wada matala balan qaadiyo aan la garanayn sida ay u fuli doonaan kuwaasi oo shacabka codadka laga doonayo loo sameynayo balse waxa ugu horeyn fagaaraha furay gudoomiyaha urur siyaasadeedka xaqsoor ee gobolka Saaxil Cabdi Basbaas وحن نقوم بيانا أما نقوم بيانا شرفت بلا أي وقت قبل أن يرى الشيسين ذاتي تاقر ياشا إشارعيكا قومي لواتك حقصور وحن الليل يا أقليو أرقوا لكم سلام إينا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته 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 تاقر ياشا الشيسين ماتا وهي كاي مانتي حقيقة هاي وحن حقصور وحن حقصور ماتا يقرسوا في المسوح ololihii doorashada deegaanka dalka oo muddo bil ku dhow soo socday ayaa maanta soo gabagabowbay iyadoo 28 bishan 12aadna la filayo inay doorashadii ama codbixintii si rasmi ah u bilaabanto sida ay u qorsheeyeen komishanka qaranka Soomaaliland imikana waxa qadka si toos ah ugu jira wariye Cabdi Kariin Olo oo naga soo warramay xarunta gobolka Sool Cabdi Kariin Olo bal hadda ino faahfaahi
مهدسان دوريها يغا مغالا دا بربرا محمد عبدالله صوفريسا كومن يال تاغر ياشور سياسة دادك عقصور اياسا كيغو قاديد حمولا آدو تيربادن واتاوحا اي سعود دير كومرين قدها مغالا دا اللاس عانود يودو ساكا مركي يغو ريسي ورور سياسة دادك عقصور وصير رسمي اوغو بيري مقنع سده هوين اي قبالا دا سول سناقيا عينو دشي محمد تبوتاوي وحوناش يغا ويحي هاد اللاغا بلابا ان ورور سياسة دادك عقصور ترسان يهي دون ينا ان سياسة دهان ورور سياسة دادك عقصور وصابحو مقنع سدهان ايا وحو امر كوبيحي شقاليه iyo gaadiidka iyo dhamaan shaqaalaha ka howlgala goboladani inay ka qayb qaataan sida ay u soo saari lahaayeen oo siyaasadeedka xaqsoor boqolaal dad u dhaafay ayaa waxay isugu tageen fagaarayaal kala duwan iyadoo markii dambe loogu khudbadeeyay hool barxada oo weyn oo magaalada 3 kilometir u jira halkaas ay isugu yimaadeen dadkani gaadiidkan ayaa waxa ay marayeen laamiga wadada ee xiriirisa gudaha magaalada Lascaanood iyagoo 22 ka murashaxay golaha deegaanka oo siyaasadeedka xaqsoor iyo masuuliyiin fara badan oo ka socda oo siyaasadeedka xaqsoor waxay ka hadleen madal ballaaran oo halkaas ay isugu yimaadeen taageerayaasha urur siyaasadeedka xaqsoor iyo dhamaan bulshadii ka soo qayb gashay isu soo baxan ay sameeyeen saaka ayaa wuxuu ahaa kii ugu dambeeyay ee urur siyaasadeedka xaqsoor uu ku soo bandhigay gudaha magaalada Lascaanood iyadoo si weyn saaka looga dareemayay gudaha magaalada Lascaanood ayna ahayd markii ugu horeysay gaadiid xadiga leh iyo taageerayaal ay isugu soo baxaan taasoo dadku ay ku macneeyeen in ay tahay isu soo baxan kii ugu ballaarnay urur siyaasadeedka xaqsoor uu sameeyo iyo gaadiidka intan tirada leeg ee isugu soo baxay ugu horeyn halkaasii waxa ka hadlay ganacsade maxamed jabuutaawe oo saaka sheegay wixii hadda laga bilaabay inuu ka tirsan yahay urur siyaasadeedka xaqsoor sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay masuuliyiin kala duwan oo iyagu ka tirsan urur siyaasadeedka xaqsoor soo dhaweeyay biirista urur siyaasadeedka xaqsoor maanta uu ku soo biiray ganacsadaha weyn ee maxamed jabuutaawe 22 ka murashaxay golaha deegaanka ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay 22 koodooda dadaal dheeraada u gali doonaan sida ay ugu soo bixi lahaayeen 22 ka murashaxay ee golaha deegaanka waxaana halkaasii khudbado dhaadheer oo ay ka soo jeediyeen kamid aha iyadoo halkaasii gaadiidka boqolaalka kor u dhaafiyay marayay wadada laamiga markii dambe dadka dib loogu soo daabulay halka madashu ay ahayd oo 3 kilometir magaalada u jirtay ويقول لك
إذا كان مشرعينته أي كذا دعية أما كارل يرسيا سيدك كم كان أي عضين يا وأكو هاتنا سيتو سوغوري تي وريها يغا مغالا دا اودوين برواقا كسو دوو مهات سند عبد الكريم اولل كاسي وحا اوها وريها يغا عبد الكريم اولل اي كسوغان مغالا دا اللاس عانو دي حارون تا قبل كسول كاسو قب جوكا هاي سوصبح اي موجيان تاقير ياشا وروسيا صداد كحاقصور اميكي هاتنا مغالا دا اودوين يدو اي مان تسير رسمي اوسو خاتمين اولل ها دورشو ينكا قول ياشا ديغان كسو مالي لان inkii ugu dambeeyay si xawli ah uga socday gobolada dalka iyo guud ahaan ba Soomaaliya taas oo ay loolan adag ugu jireen asxaabta siyaasadeed ka mid noqoshada saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland oo loo ogolaan doono inay ka qayb qaataan doorashada 10 sano ee soo socda urur siyaasadeed ka xaqsoor oo ahaa khatimka ururada loolanka adag ugu jira ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka ayaa taageerayaashii soo aroornimadii hore gilgileen gabi ahaan ba balka dad madare gar aan caasimadii Soodweyn iyagoo kor u ruxay calanka oo caanka ku yahay urur siyaasadeed ka xaqsoor iyo waliba sawirada iyo lambarada loogu codeynayo musharixiinta xarxan uu maray wadooyinka ugu waaweyn magaalada isla markaana ku dhawaaqay dhugyaha ay ku taageerayaan urur siyaasadeedka iyo waliba musharixiintooda waxaana socdaaladan iyo damaashadadan kala qayb qaatay wafdi ballaaran oo ka socotay urur siyaasadeedka xaqsoor gaaminaya gudoomiyaha arrimaha bulshada mid ka mid ah golaha dhexe ee fulinta urur siyaasadeed ka xaqsoor iyagoo taageerayaasha kula soo gaaf wareegay jidadka magaalada waxa ayaguna damaashada kala duwan ka sameeyay dhankooda 17 ka musharaxa u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka iyagoo mid mid ugu soo bandhigay taageerada ay ka haystaan gobolka xafiisyadooda ay ku kala leeyihiin magaalada xabad xabadna loogu soo galbiyay goofagaara loo inay kala hadlaan mas-uuliyiintooda iyo waliba taageerayaasha intaasi kadib markii ay soo dhameysteen dabaaldegyadoodii kala dambeeyay waxay fagaarihii loo asteeyay kala hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeed ka xaqsoor ee gobolka Dadmadheed Cabdiweli Faroole Guuleed isagoo u mahad celiyay taageerayaasha lixaad kale ee isugu soo baxay madashan soo na dhaweeyay waqtigii ka socotay urur siyaasadeedka waxa ayaguna hadal ka soo jeediyay qaar ka mid ah musharixiinta u tartamaya xildhibaanada golaha deegaanka iyagoo ka codsaday taageerayaasha inay maalinta cod bixinta isla garab taagaan codkooda waxa qabashaan qaba goro waxa ka mid ah wax soo saarka tacabka beeraha iyo waxay ku kala jeesanayaan dadkiina reeri inay oolsaan lambarkayguna waa 712-7210 gabagabadii waxaa iyaguna hadal ka soo jeediyay madashan lagu macaalameen iyo ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Soomaaliland gudoomiyaha arrimaha bulshada Maxamed Xasan Khayre iyo Saciid Caynab Cabdullaahi oo ka mid ah golaha dhexe ee fulinta urur siyaasadeed ka xaqsoor waxa ay tilmaami lahaa qodobkeeda waa marka hore Ilaahay buucad walba nasiibkeeda ayuu siiyaa odweyne waa bogcad nasiib badan weeye bogcad nasiib badan weeyaan odweyne waa bogcad ka taagan Soomaaliland qiimo gaar ah ka taagan tahay Mareykanka marka lagu tartamayo gobollada ugu kala baxa gaar ah maalintii dowladda doorashada ku socotay waa dhisay gobollo gaar ah calaamadsan ninka gobolka ku soo baxa ayuu baa soo baxa odweyne Soomaaliland fulinida ayay kugu dhigan tahay Soomaaliland sawiyan meesha labaad iyo qabiile laakiin kow waxa gobolkood weyn cid uu raaca inayna jacayso ayaa kow ah oo calaamadsana weligeed ilaa lixda Soomaaliya
هاي انت كلين سومالي الله هو إلهي سيه أنا لا وحن لنا إلهي وسوله إني وقدم بيا فرات وحن وجهين إن حصور روح اللي قامت لها يقولستان وحن لنا هاي ورود ويقول سيكسابا ها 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 channel ee magaalada Oodweyne barwaaqo aadan maxamed imiki yahaatana magaalada gabiley iyo tagwa jaale urur siyaasadeedka xaqsoor ayaa maanta soo gabagabeeyay wareegii afraad ee dowladuska ololaha golayaasha deegaanka ee dalka isla markaana maanta axada dowladus ballaaran ka sameeyay qeyriyada magaalada gabiley halkaas oo ay maanta ku soo bandhigeen cududooda taageero dowladuskan ballaaran ay sameeyeen taageerayaasha musharaxiinta xaqsoor ayaa waxa kala soo qayb galay saraakiil sarsare kamida ururka xaqsoor waxa halkaasii hadalo kooban ka soo jeediyay aadan ruus oo kamida masuuliyiinta ururka xaqsoor ee doorashada labida iyo maalintaas waxa loo gaayay qof walba inuu ku tago xiisa isaga dhigo xaqsoor sida uu guuleysan lahaa inuu u dadaalo inuu soo saaro ururka inuu soo saaro qodobkaana waxa kala ku daraya waxa weeyaan waxa salaamaya dhammaan xaqsoor meel kasta ay joogto sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalo ka soo jeediyay murashaxiin ka mid ah ururka xaqsoor oo ay ka mid ahaayeen xasan cabdikariin ibraahim mukhtaar xuseen yey kaltuun haaruun maxamed nuur mooge shabeel iyo welida maxamed guntibuur marka labaad waxaan salaamayaa baxda saxaafada mas-uuliyiinta xisbiga xaqsoor dhammaan taageerayaasha ururka siyaasadeedka xaqsoor waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabiley ee degmada gabiley hadday waxbarasho tahay hadday caafimaad tahay hadday waxqabashada la yaraan tahay hadday tahay dumar iyo caruur la caawiyo waxaan idinku ballan qaadanaa haddii ilaahay guusha na siiyo oo aad codkiina na siisaan inaan baahiyo badan idinka dabooli doono haddii ilaahay gabagabadii murashax xasan cabdikariin ibraahim waxa uu u kicitimay magaalada togwa jaale halkaasoo ay boqolaal ka mida taageerayaashiisu aad ugu soo dhoweeyeen isla markaana hadalo kooban halkaasi uga soo jeediyey taageerayaashiisa waxaana ka mid ah hadaladiisii hawlgalka walaalayaal waxa aad iyo aada ugu mahadsantihiin xalay maanta saaka idinka wadantiini iyo hawlihiini uga yimid eenu guulaysano dantayna aynu doonayna aynu gaadno aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waxaad dadaalaad gasheen waxaad aanfayn gashee waxaad dhiri dugudhacaysa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin walaalayaadna waa idin salaamaya waa ku mahadsantihiin waxaynu leenahay inuu yahay wisdi somalilan wadan khuseeya oo ummadu aynu wada leenahay walaalayaa hadalka aynu doonaynay xaqaana allahayna siiyo walaalayaa midda kale ee somalilan waxa aynu rabnaa waa nabadgelyo waxay itiraaf waxay waxsanad iyo ruuxa ummaddu danteeda ah waxay ummadda ka dhexeeya oo ummaddu ay ku noolaan karto oo ummadda ay diigsato oo cid kasta oo ama jaartee maamo walaalo yeerina inagaga daydaan oo ay weliba danta ummadda ay ku jirto walaalo yacnan ay kuwa danta ummadda kor u qaada allah inaga yeelo
dowladuskan maanta ururka xarsoor ku soo bandhigeen magaalada gabiley iyo degmada tago jaale ee ka tirsan gobolka gabiley ayaa waxay noqonaysaa kii ugu dambeeyay ololaha golayaasha deegaanka ee dalka imikiya haatana idinku wareejiyo wariyaheena somali channel ee magaalada dahar axmed maxamuud oo xuseen waad mahadsantahay cabdirasaq axmed xayaan ilkacse wariyahayaga sida tooska nooga soo waraba magaalada gabiley ee gobolka gabiley imikiya haatana dahar wareegano aha kii ugu dambeeyay ololaha doorashooyinka dowladaha hoose ee Soomaaliland ayaa maanta waxaa degmada dhahar ku soo bandhigay xisbiga xaqsoor iyadoo dadweynaha aad u tiro badan isugu soo baxeen xarunta dhexe ee ku leeyahay degmada dhahar ururka xaqsoor dadweynaha tirada badan oo isu soo baxay ayaa maanta muujinayay taageerada ay u hayaan xisbiga xaqsoor iyo waliba musharaxiinta uga sharaxan golaha deegaanka degmada dhahar waxaa halka mahadnaq ballaaran uga jeediyay taageerayaasha maxamed xasan siciid oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka degmada dhahar waxaanu xafladda talmiyey munaasabadda ballaaran maanta isugu nimi waa maalintii ugu dambeysay ee kaambeynka urur siyaasadeedka xasoor oo ah maalintii siyaafraad bishuna ay tahay 25 dhammaan waxaan salaamayaa marka hore bulshada iyo shacabka degmada dhahar ku nool ee sida weyn u taageeray urur siyaasadeedka xasoor anigoo magacayga aad gowda garanaysaan maxamed xasan siciid ahla musharaxa golaha deegaanka ee degmada dhahar ee urur siyaasadeedka xasoor lambarkayguna uu yahay 701 maysiisa codka maysiisan may ugu shubteen waxaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaam waxaan salaan iyo hambalyo u jeedinayaa dadweynaha degmada dhahar urur siyaasadeedka xaqsoor soo amiray una dadaalaya inuu ku guulaysto Mr. Maxamed Siciid baa waxaan salaamayaa dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadan sharafta leh waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib waxaan ahay musharaxaad u sharxan golaha deegaanka anigoo ah Aamina Axmed Maxamed magac lambarkayguna waa 706 magacaygu waa canab yuusuf maxamuud lambarkayguna waa 707 anigoo u sharxan golaha deegaanka degmada dhahar waxaan doonayaa inaad codkiina isiisaan oo iigu shubtaan waxaan ahay musharaxaad ka sharaxan degmada dhahar una sharaxan ururka xaqsoor waxaanu jecelahay inaanu ku guulaysano hankayaga aanu wadano magacayga oo la yidhahdo caashe cali gabeedhe waxaan jeclaa inaad iigu shubtaan codkiina oo isiisaan lambarkayga oo ah 710 ma isiisan codkiina waxaan salaamayaa dhammaan xisbiga aanu ka tirsannahay madaxiisa ugu sarreeya ilaa madaxiisa ugu hooseeya meel kasta uu ku nool yahay waxaan salaamayaa dadka kasoo qayb galay xafladda tan maanta ugu dambeysa xaqsoor oo leedahay afraad anigoo ah fadhi cabdishire oo ka sharaxan degmada dhahar ururka xasoor una sharaxan golaha deegaanka dhammaan dadka waxaan u sheegayaa lambarkayga ah 111 inay igu codeeyaan codkiina maysiiseen maysiiseen taageerayaasha isugu soo baxay halka ayaa sidoo kale waxay halka ku soo bandhigeen ciyaaraha kala gedisan sida jaandheerta jiif cadaalaha iyo weliba batalka Oh, yeah.
إمن كي يهاتنا يدكو ورشي وريها يقصد توسكا نوغسو ورما مقالة عينبا يقبل كسرار محمد آدم ديري iyadoo ay maanta soo dhamaatay tartanka ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Soomaaliland ayaa maanta uu si rasmi ah u soo afmeeray tartankaasi uu siyaasadeedka xaqsoor isagoo la ku soo qatimay xuduudiisa taageero ee uu ku leeyahay guud ahaan gobolka Sare iyo deegaamada hoos yimaada aboqolal qof oo ruuxaya calanka ururka xaqsoor iyo sawirada lambarada murashaxiinta uga tartamaya golaha deegaanka degmada Caynaba ayaa socod dheer ku soo maray jidadka magaalooyinka Caynaba iyo Oog taageerayaasha urur siyaasadeedka xaqsoor ee degmada Oog ayaa iyaguna soo bandhigay agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliland iyo ciyaaro lagu taageerayo urur siyaasadeedka xaqsoor waxaa kale oo musharaxa golaha deegaanka uga sharaxay urur siyaasadeedka xaqsoor degmada Caynaba Cawil Nuur Siciid Siina Bushaaro uu si weyn isna markii ugu horeysay u soo bandhigay cudu taageero oo aad u ballaaran ومهتسنت هوريه هي نوغسور من مجال هذا عينه ومحمد عادل ديري تاجر ياش حسبك حقصوري مشرحي تحسبي ايدك ملا بلن هي وحصوب بدين حدود تاجر اي كلين مجال هذا بلن تاجر ياش حسبك حقصور اي وحصوب كوصل ملن استرد لما يعرض يوغو وتجوال اي كشرحيين على كاوغاكا حسبك حقصور قيب كمد اهنا تاجر ياش اي كو تواقيا اريا اي كو تاجر ياش حسبك تاجر ياش حسبك المشارحينتا ايا سعود كودا اي كو سومالين مقاردا اوغو دبايتي كوي من حفيسك اي كوليين دقمدا بلان حلقاس اي شعوينين خود بدك لدوان اوغو سوچيدين يوغو بلان قادة هتاي دورتان عود كودا نسيان ما انتستيوية لاعتاكا اني دقمدا بلان وحوين كبدالي دونا وانا كوان قار كمي المشارحينتا اولا حلايا تاقر ايا شودا maanta waxa weeyaan dambeen isugu nimid qoladii taageerayaashi daacada aha ee rasmiga aha insha Allah taala waxaan ka rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa noogu shubi doona lambarka aan sitaa waa lambar caana 709 weeye waa maalintii wacyigelinta inoo ku dambeysay waxaan ka mid ahay xildhibaanada xaqsoor waxaan rabaa inaad na doorataan haddii aad na doorataan waxaan qaban doonaa wax badan waxaan wax ka qaban doonaa waxbarashada biyaha caafimaadka iyo waxyaabaha kale ku saabsan arrimaha bulshada waxaan rabaa inaad na doorataan ma na dooranaysaan haddii ilaahay igu lambarkaygu waxa weeye 701 waa inaad doorataan anigu waxaan ka mid ahay xildhibaanada musharaxiinta u sharaxan xisbiga marka waxaan doonaynaa insha Allah kullahi kariim xildhibaanada u sharaxan xisbiga waa xildhibaano aad iyo aad u sharaf badan u dhashay madaqada dad miisaan leh oo macquul ah
إن شاء الله بإذن الله كريم إن شاء الله بإذن الله كريم محرجينا إن أنا قصو ختمنا سي إن أنا قصو ختمنا سينا بتقليها وإن شاء الله بإذن الله كريم سيقبونا إن قصو نماتو إنت أكدب هذا كهد له مشرحني ماضي إذا أنا قول الله أحمد محمد محمود oo sharaxan gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baran ama Maayir kan ilaahay ee geesiro geero waxa kale sidoo kale isku jira ee lambarkaygu waa 721 xisbiga xasoor ayaa maalintii ugu dambeysay ee ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka Soomaaliland soo bandhigay xudu taageero aad u ballaaran waad mahadsantiin warfadiyanaadayada telefishanka caalamiga ah ee Somali Channel oo maanta si wada jir uga qayb galay munaasibadii waliba fantastii iyo tamaashaadadii uu ruusiyaasadeedka Aqsoor ku soo bandhigayay guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland intii uu socday tartanka ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo maanta soo afmirmay aanu idin ka soo baahineynay studiyahayaga caasimadda gobolka Sanaaga Ciirgaabo waxana aalaba idin la socodsiin jiray anigu ah Cabdi Naasir Qaali Saciid dawadayaal imkay haatanaan idin ku duwaya studiyahayaga magaalada Nairobi iyo Suhayba Maxamed Badqaas ku soo dhawow Suhayba dibaatooyinka ay geysteen fatahaadii ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa raad ku reebay nolosha dadka halkaasi ku dhaqan dadka ay saameynta xoogan ku yeesheen fatahaadaasi waxaa ka mid ah arday oo ka burburay dugsi quraankii kuwaas oo xilligan hakad ku yimi waxbarashadoodii warbixintaasna halka waxay nooga soo diray wariyeena Ismaan Aadan Arays ku dhawaad 150 arday oo dugsi quraan wax ku baranayeen ayaa haatan waxa soo wajahday dhibaato dugsi la'aaneed ka dib markii dhawaantani ka dhacday gudaha magaalada Baladweyne fatahaadii biyaha wabiga Shabeelle taasoo dhibaato xoog leh u geysatay goobo kala duwan ee wax lagu barto dugsi quraankan ee ku yaala xaafadda Buundaween ee magaalada Baladweyne ayaa ardaydu waxay wax ku baranayeen xilli halkaas aan boqday meel banana iyadoo dugsigana biyo ay ku jireen qaar ka tirsan ardayda ayaa u warramay TV-ga caalamiga Somali Channel iyagoo ka codsaday jaaliidaha Soomaali ee ku dhaqan dalka dibadiisa inay ka saacidaan si dugsigan loogu dhisi lahaa. Waxa dibadda jira waxay ka tageen intay dugsigan loo dhisaan, annakana ma awood karno intay dhisno, macalinkana ma awood intay dhiso. Waxa ka tageen intay dugsigan loo dhisaan, meel banana ah kuleyno noo jeedaan. Waxa ka tageen intay loo dhisaan dugsi, macalinkana ma awoodo, ee haadiyash inay loo dhisaan ka tageen, macalinkana ma awood intay dhiso. Dugsiina dhiso bay baxa soo gashay dugsiina waa buuxa banaankaana dhigin waa ciyaalkaana u jiiday wax dadka dibadda jir waxaa ka tuugayna inay dugsiina dhiso macalinkeena ma awood inuu dugsiina dhiso waxaa ka tuugayna dadkaas inay dugsiina dhisaan sidoo kalena macalinka ayaa isagana waxa ka weydiiyay dhibaatada soo wajahday dugsiga la'aaneed wuxuuna ii sheegay in xilligan dhibaato xoog leh ku haysato gudaha magaalada Baladweyne uu u baahan yahay in jaaliidaha Soomaaliyeed ay ka saacidaan sidii dugsiga loogu dhisi lahaa isagoo sheegay dugsigani inuu ku yaalay goob markaasi ay si weyn u halakeeyeen biyaha wabiga Shabeelle mar waa murta ka warramayna waxa uu yiri aniga waxaan macalinka dugsiga oo yidan meeshan biya soo galay waa biyihii baxda ahaa kadib xataa booska laftiisa waxa uu ahaa boos dhaxal ah meeshan hadda aan joogno iyo meesha oo hadda aan nala siiba waa boos dhaxal uu ahaa gabar khayr ashay ahay meeshan tiri ballaha lagu sii dhigo oo sadaqaysatay haduu ilaahay yiraahdo waan u jeedaan ilmihii banaanka jooga muddo laba bilood banaankay joogaan wax ku baranayaan marka waxaan codsanaynaa inta islaamka jaa oo khayrka jecel inay nagu soo caawiyaan ay naga kaalmeeyaan dugsiga dhismadiisi soo jeedi laftiisa kaalmo waxaa lagu keenay maxaan ku yidhahda dadaal badan iyo maxaan ku yidhahda ilmihii kala habsaamin ahalaan lagu geersiiyey haddana dadka walaalaha ama majaaliidda Soomaaliyeed oo meelkaasi joogaan oo khayrka jecel waxaan weydiisanaynaa inay naga caawiyaan dhulka dhan asigaba iskale oo maxaan ku yidhahda maan markii ugu horeysay TV-ga caalamiga Soomaali Channel uu soo booqday dugsi quraankani oo isaga ay wax ku bartaan arday ay dhaleen waalidiin danyar ah oon awoodin inay dugsiga xilligan dhisaan Ismaan Aadan Arays TV-ga caalamiga Soomaali Channel iyadoo shalay tabuuxo loo kusoo gabagabay shirweynihii toofuuqto isla markaana 12 qodob laga soo saaray ayaa afar ka mid ah waxa ay ahaayeen baaqyo halkaas laga soo jeediyay oo loo diray beelaha la dariska abuuxo iyo waliba beesha caalamka afarta qodob ayaa saxaafadda waxa uu akhriyay Caaqil Cali Cabdi Cali Cali inuu kala afartii qodob ee baaq ahaa halka kooban waxay beesha ku baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya urur goboleedka Igaad
AU, Arab League, EU, United Nations, Maraykanka Ingiriiska, Ururada Caalamiga Ah, Amnesty International, ICC, iyo Humanity Rights Watch. وعن دولتا فدرال كصوماليا سنكا راهو قبا غينا إيانو كهل وحقوق دي آنو كولا هين هدانو من شعبك مامون قبريتك خاتم الستيت اوف صوماليا قولو كصدحانا باغا وحانو كحر النهي ورادة كصو النغم قولنسا ديگان كعقارا وحانو نغرد بيرود وقبا غينا حبا التوتين إيوان هذا النبال جيليو وأوح شروره وحيل وحالنا عن بارين إنه جعنت سياسات كدن بيساء أولاد صنو نوتي قولك كفراد وقدن بيجا باقا وحي بيش وقب باقي سابي لها بريق برعو من الجيليو كما نحبنان سياسا وانا هنا يسكي لالي يعني شو أويلا عقبت أكو عبر الجيليو ودم بنتي بيش علي احمد علي قرا يا وحي باقنا بدل ادرن بيلها لبرسكا ابوه له فرحان بيش برغا برا وحنا بيش شغن ان انا اولي بيش اسوح قوله بلس اي نمدا اي درسناغا اي سو دوينيان وحنا سدو كلا بيش وكا سو سارت باق ديغانكا عغارن حيدا كتاغن او بيش اي كو ادكيسين حيدا سي لدمي ادخايسا لبد بلود اي ديغانكا سي ودا دغا وحنا شركان شلي كو سو دمادي جوي نبد غليو علي اسنان شيف علي دكتور تلفيشكا عالمي اسماعيل شانل مغلد ابوه له daawadayaal inta waxa inoogu eeg warkii idin kaga imaanaya TV ga Somali Channel xaruntisa magaalada Nairobi waxaan idin la socodsiinaysaa anigu ah Suhayba Badqastan iyo kulanti dambe assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh